boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Garoowe ayaa halkaan oo ah garoonka diyaaradaha General Mohamed Abdirmoose ku soo dhaweeyay Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka mid ah golaha shacabka dawladda Federaalka Soomaaliya ahna musharax u taagan Xildhibaan Aqalkoose ee dawladda Federaalka Soomaaliya dadweynaha ka soo qayb galay soo dhaweynta oo isugu jiray ururada haweenka isboortiga dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ayaa xilli hore halkaan ku soo diyaar garoobay iyagoo sita sawirka musharaxa calanka Puntland iyo kan Soomaaliya musharax Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa salaan la dhaxmaray dadweynihii soo dhaweyntiisa ka qayb galay qaar ka mid ah dadweynaha soo dhaweeyay musharaxa ayaa Puntland TV la wadaagay dareenkooda waxa qorraxda loo taagan yahay la soo dhaweynaya si niyad iyo farxad loo soo dhaweynayna leenahay Allah nabad keeno Xildhibaan Cali Yuusuf Cali maxaatan waxaanu leenahay Cali Yuusuf Cali ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow maxaatan xilka sharafta leh waa nin maxaatan codkar ah waa nin firfircoon waa nin maxaatan isku soo dhaweyn fiican oo dadkaas oo dhan isku soo dhaweeya waxa maanta la kan isku kaay keenay qoraxdan u taaganahay inaan soo dhaweyno hogaamiyihii dalka hogaamiyihii Brito Xildhibaan Cali Xoosh aad baan ugu faraxsanahay insha Allah halkan maanta waxa uu taaganahay inaan soo dhaweynta Xildhibaan Yuusuf Cali Xoosh oo ah xildhibaanka kaliya waxa weeye wax qabadkiisa ilaahay hadda aanu hayno xildhibaanadiisa hore wax qabadkiisa hore maanta waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow ku soo dhawow dalkaagi ku soo dhawow gobolkaagi gudoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga gobolka Nugaal Siciid Xasan Cabdi iyo qaar ka mid ah haweenka ayaa soo dhaweeyay musharax Cali Yuusuf Cali Xoosh maanta waxaan u soo baxnay inaan soo dhaweeyno xildhibaankeenii oo maanta hadaan nahay baada isboortiga dhalinyarada abaal weyn ugu leh oo garoonkaasi 21 sano 22 sano green noqon waayay green ka dhigay waxqabadkiisii meesha ugu muuxada weyn ay tahay mira awaare hirgelintiisii inaan la mid noqono caasimadaa kale ee gobolada kale stateska kale dalka ku yaalo xildhibaan waa kaaga mahad celinaynaa aad waxaan u soo dhaweynaynaa in xildhibaanka Cali Yuusuf Cali Xoosh oo wax badan wadanka u qabtay dalkana u qabtay dhalinyaradana u qabtay in loogu daro intii nin cusub la keenay lahaa oo maanta waxa weeyaan dib isagu isu soo dhisa intuu gaari leeyay calaawiga gadanaya ama been proof baaba waqtiya marka aan waxaan dhihi lahaa ninkaana dalka wax u qabtay isaga soo shaqeeyay isaga la siiyo ugu dambeyntiina musharax Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa bulshada ka soo qayb gashay soo dhaweyntiisa uga mahad celiyay sida diiran ee ay soo dhaweyntiisa uga qayb qaateen waxa farxad iyo sharaf ah abaal iyo wanaagna aan idinka hayaa soo dhaweynta qiimaha badan oo baaxadda weyn waad soo dhaweyseen xilliga kulaylka oo milicda taagnaydeen inta badan oo iyo waqtiga badan meelo fogna ka timaadeen aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waxa ay tahay sharaf waxa ay tahay dhiirigelin iyo wixii aan idinku matalayo aan horay u qabtay wax ka badan inaan qabto insha Allah waxaan xaqiijiyay oo xaqiijinayaa inaad qof kasta oo dadaal sameeya oo wax qabta inaad u abaal gudaysaan wanaag ugu abaal gudaysaan abaal badan baa leedihiin dareenkiinaan ka arkaya muxuu ahaa dadaalka iyo wanaaga iyo ixtiraamka ay ugu soo dhaweyseen anigoo idinku matalayay kursiga federaalka soo dhaweynta qiimaha badan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waqti waxaynu joognaa iska adag way iswaraysan doonaa waan idiin imi waan wada kulmaynaa aad iyo aad baan idinku muxuu ahaa idin mahadinayaa idinna soo dhaweynayaa inta ka badan idinku ma hayn karayo meesha waxaan iyadana aan alxamdulillah ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa madarkan iyo roobkan ilaahayna siiyay aan ugu xamdinaqo waxaan ilaahay ka magan galeynaa oo ka ducaysanaynaa cudurrada iyo aafooyinka dunida saameeyay in ilaahayna ka duwo aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sharaf iyo wanaag baan idin hayaa soo dhaweyntiina وأنا كم هاتسنتهين جامع عبد الرحمن أحمد وربعين الدولة دبتلان قروة